maanta ay tahay 4-tii bishii 8-daad 2020-ka waxaynu halkan isugu nimi kulan ujeedadiisu tahay inaynu ku shaacino inaynu dhammaystirnay kaabistii iyo wax ka beddelkii xeer nidaamiyaha dugsiyada gaarka waxaan halkan bulshada uga caddaynaynaa qaybaheeda kala duwan in xeer nidaamiyihii dugsiyada gaarka ahaa khilaafkiisii iyo isfahan darradii ka jirtay go-aan midaysan laga gaadhay la isfahmay tanaasul iyo mas-uuliyad la muujiyey iyo isfahan uu ku dhammaaday iyadoo aan qodobadii xeer nidaamiyuhu uu dhigayey nuxurkiisa hal qodobna laga bedelin mudane wasiir waxaan halkan ka caddaynayaa ama aan uga mahadnaqayaa in mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka ahi ay muujiyeen mas-uuliyad tanaasul islana fahannay inay ujeeddada guud ee loo socda ay tahay sidii ubadka yare gacanta lagu hayo tayadooda waxbarasho kor loogu qaadi lahaa farxad weyn bay ii tahay runtii dhammaan baa noo tahay inaan waxa weeyaan ka soo qayb galno xafladan qiimaha badan leh si walaalkiisu sheegay agaasimuhu aynu markaa waxa weeyaan maanta u fadhino inay soo afjarto ama ay soo gebagabayso qabadka iyo kaabista iyo waxa alle wixii markaa waxa weyaan inoogu hagaagi lahaayeen say masiira tacliimiya ee jamhuuriyadda Soomaaliland halkeeda u gaari lahayd marka waxaa ilaahay mahadiya inay arrintaasi agaasimuhu sheegay inoo soo dhammaatay innagana farxad bay inoo tahay waxaan ka shaqaynayna iyo halka aynu soconaaba waa inaynu qarankeena iyo ummaddeenna meel gaarsiino runtii waa dareen celin aan ka dareen celinayno barnaamijkii xeer nidaamiyaha ee muddada dheer soo socday oo saakala soo afjaraayo runtii aad iyo aad baan si gaara wasiirka ugu mahad celinaya anigu sababtu waxa weeyaan anagoo ka turjumaya dugsiyada brifadka gaarka ah ee wasiirka kale anagu wuxuu noogu magacaaban yahay mideeye wasiirku wuxuu noogu magacaaban yahay runtii annaga mideeyuu noogu magacaaban yahay marka koowaadba waxa uu mideeyey wax la yidhaha dugsiyo gaara iyo dugsiyo yacni waxa weeyaan dowladeed hal mid buu ka dhigay marka maalinta uu yacni waxa weeye ku dhawaaqay waa la midoobay runtii aada baan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee wasaaradda uu ku hayo shaqada wanaagsan ee tacliinta uu ku hayo runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaraddu wasaaradaha kale waa ka mudan tahay oo waa indhihii Soomaaliland weeye laanna aqoontu yacni hanti ma ururino lacag ma ururino waxa weeyaan waa aqoontii ummadda weeye marka halkan haddii dee hadal iyo buuq iyo wax ka yimaadaan dee wasaaradihii kalena waa minbaabi awlah marka innagu waxay nahay indhihii ummaday nahay waa meeshai aqoontu ka soo baxaysay waa meel la rabo dadka in hore loo mariyo runtii waa maalin farxad badanoo marxaladayna soo marnay khilaafkuna waa waxyaabaha ugu xunee runtii ummadaha burburiya meelo badan bay inala soo martay laakiin nihaayaddii waxa weeye waa maanta maantana waxa weeye wixii khilaafa in laga heshiiyey waa aynu isku ognay ummadda mas-uuliyadda aynu ahayno ee wasiirkuna madaxda inoogu yahay oo ah inaynu nahay dadkii mustaqbalka ummaddan gacanta loo geliyey inaynu maanta u wada fadhina aynu ku heshiinay in aynu mas-uuliyaddaa qaado sacaadat alwasiir waxaana aada xoogaal ugu ahay marxaladaha ay waxbarashadeennu soo martay waxaanaan halkan ka sheegayaa waxbarashada Soomaaliland hadday tahay mid gaara iyo mid bulsho inay waqti wada bilaabmeen dugsiyada gaarka ah dugsiyada dhowr dugsi oo ka mid ah caasimaddan Hargeysa iyo gobollo kale ayay ka bilowdeen 1993-dii markii shirkii Bowrame laga soo noqday Hargeysa dugsiga Faaruq Omar iyo dugsiyo kaleba waxay ahaayeen meelihii private-ku ka abuurmay isla markaana wasaaradda waxbarashada waqtiga waxay iyaduna ardaydii isugu geysay dugsiyada qaarkood si ay miinada dalka ku habsatay ay uga badbaadiyaan meelaha ardayda lagu ururiyay Hargeysa waxaa ka mid ahay
halkaa la yiraahdo xisbiga oo sidii shinida qolal yar oo 4x4 ah lagu ururiyey dugsiga Sheekh Bashiir baa ka mid ahaa, dugsiga Maxamuud Axmed Cali baa ka mid ahaa oo lagu horjoogsaday ardayda iyagoo wada gubtay dugsiyadaasi oo wax allaale wax ka nooli aanay jirin. Wasaaradda Waxbarashada waxay gacanta ku haysaa sawirkii dugsiyada magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kaloo fara badan sidii loo gubay ee ay u baabi'een dhulka loola simay ayay sawiradeedu haysaa. Wasaaradda Waxbarashadu waa gacanta ku haysaa insha allah marbaa dugsiyadaas loo ballaarin doonaa si ardayda iyo ubadka soo koraya ay u ogaadeen bal halka laga soo kaxiyey dalkan dhinaca waxbarashada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax lagu mahadnaqaa. Maanta haddii halkan la wada joogo, haddii nidaamkii aynu ku wada shaqaynaynay boqolkiiba boqol laysla fahamsan yahay oo wax allaala wax faraqa aynaan lahayn oo aynu dhinac u wada jeedno, marka waxaan ku soo gabagabaynayaa sacaadatul wasiir, maanta iyo intii imika aad noo timi wasiir ahaan, sida ay u buuxsantay boqolkiiba 500 wada shaqayntii dugsiyada gaarka ah iyo kuwa bulshada iyo mas-uuliyiinta waxbarashada iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya ee halkan fadhiya dugsiyada gaarka ah ee ummaddu leedahay. Waxaynu maanta bulshada iyo ardayda iyo macallimiinta iyo inta waxbarashada jecelba aynu u sheegaynaa iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waalidiintoo dhan aynu u sheegaynaa, maanta arrintii dugsiyada gaarka ahayd ee xeer nidaamiyihii sidee loo dhaqayaa dugsiyada gaarka ah ama maamulka goobaha waxbarasho ee gaarka loo maamulo sidee loo dhaqayaa, in wasaaraddii waxbarashada iyo xeer nidaamiyihii iyo guddiyadii dugsiyada gaarka ahiba maanta halkan loo wada fadhiyo, wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo madaxdii wasaaradda oo dhammaan fadhido laysla afkartay. Maanta farxad iyo gacmaha iyadoo lays haysto bartaa lagu kala kacayo insha allahu arrintaasina ay sidaa kusoo gabagabowday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qofkaanan dee wixii horow dhacay ogaan ilaahay kuma shukriyo. Maanta waxaan leenahay 72 jaamacadood iska daa boqolaal ama barnaamij waxa la oran karaa kumanaan dalka waxaa ku yaala primary iyo secondary ah iyo 72 jaamacadood oo 8 ka mid ay public yihiin 19 private yihiin. Taas waa wax ilaahay loogu shukriyo. Marka waad garaymaysaa halka laga soo bilaabay iyo halka maanta taagana. Marka xiriirka ka dhexeeya haddaba waxbarashadan primary-ga ah ama public-ga loo leeyahay iyo tan jaamacadaha waa xiriir aad iyo aad u muhiima. Marka insha allahu tacaala waxaan doonaynaa in labadaba laysku soo dhaweeyo heshiiskan aad gaareen maanta maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaashii iskuulladan private-ka loo leeyahay, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Taasina waxay tusaysaa in wasaaraddu meel u wada jeedo si ka akhirka loo soo saaro shakhsiyad reer Soomaalilana oo mutadawir min jamiic aljawaaniba. Waxbarashada sideedaba aad ogtihiinna waxay waa lafdhabarta horumarka weyn. Marka waxbarasho laga hadlayo, waxbarasho gaar ah iyo waxbarasho dowliya marka lahaa, barasho dhani waxa weye waa horumarka nolosha biniaadanka. Si aan u guuleysano marka aakhiriyaha adduunba waxaan u baahan inay qofku waxbarto, waajib diiniya iyo waajib dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya waajibin waa in qof kasta waxbaro. Wasaaradda waxbarasho marka waxay u taagan tahay in arday kasta reer Soomaaliyana iyo muwaadin kasta reer Soomaaliyana lagu helo waxbarashadu xaq u leeyahay oo dastuurkeena ku qoran. Waxbarashada gaarkii marka waxay qayb ka tahay waxbarashada wasaaraddu maamusho oo ay mas-uulka ka tahay. Saa la socotaana waxaa la sameeyey marka xeer nidaamiyaha dugsiyada gaarka 2018 oo la seexay marka dhammaadkiisi. Xeerkaas marka yar muran baa ka dhasho iskuullada qaar baa ka muujiyey resistance. Hadii jeerna waxa cusub marka wax cusub yahay ama change haddii la sameynayo isbeddel dadku ku yaraadkaa tahay oo ku adag tahay jeer wax la bedelo. Laakiin ujeedada xeerkaas markasta wuxuu ahaa in la tayeeyo dugsiyada gaarka ah. Wasaaraddu waxyaalaha ugu waaweyn ee taaganta waxaa ka mid ah in la ilaaliyo tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada waxaa ugu horreeya lambaroon macalinka. Macalinka waa centerkii waxbarashada. Lambaroon inuu yahay marka macalin xirfadii waxbarashadii wax dhigista iska leh oo aqoon leh si wax loo dhiga yaqaana. Imika macalinka waxaanu ku xuleynaa aqoontiisa, kartiisa, xirfadiisa. Waxaa la siinayaa macalinka iminka liisan baa la siinayaa
واحد الديوان قلين تام مركز الديوان قلني سا شروطات شراء مركز معلق وبوحيو عم يسكول دلوقتي كده قام يتجارا كده جاي معلق اللي سا كقاطون بمركز وحنور برا يا مركز وبتكنا مركز آدي هذا برشة جار كاو حلو آدي هذا قدر دار منا أنا جو ما هنا قينا سكر فايس كبدنا سويس ميين كهالنت يا قرن كيكي شران إن هذا برشة جن عسير نقول نقول دي كلا قرن كينو روتي لما ترتمي كردة عالم كأنتي سكر لما ترتمي كرو أديات بعد ما سنتين كسوق قبل كنا. مرتين انتين أني وربنا بسويلد وبعدك كاتي. دين أنا بسويلد سارين. مركه واحد في عوض أنا مركه هراء هدونا خرسيس تريس بالجاهور كيريا. استفعودي. سويلد يدي بعد تهيل. شام عادي وبراي في ذا شراء. كعمر فرب من دبسو نوين وارن يدكم بهذا كنا هون تيسا نوس. إيري خلنا ورايا نهار تروح وي. أفك سوالك أي نكود دالو. أوفيشال رسميا واحد كقرن. أفك الصومالي دستور هيك وقرأ صماها لكن ده أف عربي جوا احترامي وأفك دين تكسر تكسي لكن ده وين أنا استغلت كيس الدين وقاضن ده هل كان مقعدين مركب قرية وحكوش رتا الفجر الهدى قرن الأفريقيا سلامة نور الدين تواصل نلا احترام بيد أخرى نمايو انت عشان يكسر كبير يا أدبي نزكو بهذا قيا وينسو لاب حالني ساسا ينوب اللانا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.